بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كلانتي هبون دمان ارتدى غلاسكا فوركا ومادديني جرافيكا ومعلنا أحمد حسن وحنو هلكي كسي عم بقاضي دونا عما ينو لغان دونا جيب تركيني ينو السعودي ماني نعمل عليسكا معدنتا إيو هبقى معدنتا كما عيد خلاص صاروا ملاقو فايدستو إن عشر كيلو لسن تو بين ما أنت برا إنما عشر كيلو بعد إن أدني سحسينا أردي عشر كيلو بعد وحاليها نكون صار برا نيو حكم إذا ها إن بعدين تو ما حي سدوا بعدين خلاص صاروا ما ماين كوا ما حي أستعمها بعدين تو لا ذا هاي قيبها بعدين تها قيبها صار بين كسور دكاني عشر كيلو نيو هرة إن سدوا كله عشر كان عندنا أنا قريبتي سهرنا وحنكو قاعدنا عشر كاس هرايا نكسو قاعدنا factors affecting exploitation of mineral قلبة دعم وحيلها سامية كفايدة سجى خيرات ك معدنت حيلها سامية كحران تاين لهلا سيلوجا فايدة استك معدنيت ك ديجان كامرلوك ودتك أي وصل سرحان لوجا فايدة استن وشبتين مركا 5 بين كبلنا قلب كشنات بين كبلنا بينا أفر قلبه هراء أو حيالها سامين تقولي كفايدي سيا كين معنيتك أي نهرو صبرني وحكم إذا ها quality of work وحكم إذا transportation cost وحكم إذا ها إن وحيالها أفر تها هراء نسوي دكاني قلب كشنات بين كبلنا بينا أو حيالها سامين تقولي كفايدي سيا خيرات ك معدنته قلب كشنات لو بعدين سمع أنت لو كفايستين لهلا وحويان والليبا وين شغالة لهلا ليفا تهاي ال هاي ليفا ميكانيزم اوف اندرماينينج تو ذا امبورتنس اوف هيومن ليفر مين اندستري وين له لا شقاله سي كور لوو قادو كفايديسيكا معدنتي خيراتك ماركا ايفن ان ريجن از وير مايننج دان باي اوبن كاسميتور ولي بهنانكا معدنتك اي مايننج كي لو سو سار معدنتي لو يقان اوبن كاسميتور اسكو و هو باهين شقاله فربدان ماركا هاو كلا دون بمعدنتا لوسوس رامينها أو بيكاس ميتور كاكاميدا وعكاميدا underground mining underground mining كاكاميدا بركوين شغالة لهلاو labor in labor كير مش شغالة كشغلني معدنت كوي حوجة لهاي كوي سكيلز كام عرفة لهوا ليه قدر كل هذه معدنت سامينا يسي لوجا فيديس تو exploitation of mineral deposit كا كي معدنت كتيجان كوا حسامين كله ميتور of extraction هنان كقدي تانك أما هبقى لوجا ديو أما لوسوس عارية معدنتي The mining authorities employed by the mine of company will open it to the mere biocurrency of the mineral. وحيالها سامين ايه كفايديسيقة معدن تهام قديتان كيدا وحا كميدا شقالها يمحي يود او currency more of currency شكاما ميلاها يدا عيسن معدن تي يهبك الله سوسار ايو اما هبك الله مر ايو ايو دونا قضب سامين كويالان ايه كفايديسيقية exploitation of mineral deposits كاما كيد معدنيتك قضب كا تطبات سامين ايه annan ka soo saarka macdanta ama ka faa'iisi macdanta waxa weeyaan skill and qualified workers way in helo shaqaale xirfad leh the mining of some minerals required the skills and qualified workers soo saarida macdanta ama ka faa'iisi ka macdanta wuxuu u baahan yahay in la helo dad ama shaqaale skilled ah oo xirfad leh ama geologist ah oo garanaya maxay macdantii astaamaheedii iyo mining system ki iyo sidii loo soo saaray اما داد جيولوجيستيا وين لهلا انترنال سيرش فورم كيلو كو حكرانيا سي لوغا فايديستو معدنتي ادان تا لهلينا اس نوت بوسيبل تو ستارت باي ماين اكتيفيتي سو لو كان نوقن ماي سوين لا سو سار معدن اما لغا فايديسو خو سارها معدنتي قدم كسيديدات سامين ايا كفايديسيغا كفايديسيغا خيرات معنيتكا اما كان معنيتكو حو وين كابيتال اري كابيتال وين وا انفستمنت ماني ان ريكويرمنت وين لهلا qalabkii iyo lacagtii la maalgashanayay macdantii loo soo saaray ama looga faa'iideysto marka waxa la yiri some developing countries qaar ka mid ah wadamada soo koraya dhaqaale ahaan do not have enough capital to be used by mineral exploitation ma haystaan maalgashi ku filan ama qalab iyo lacag ku filan oo ay kula soo bixi karaan macdan ama macdan khayraadka macdanta uga faa'iideysan karaan marka aad ma dilidil doonay macdantii ama keen macdankii laga faa'iideysto khayraad ahaan waa in la helo maalgashi ama capital investment iyo equipment waa qalabkii la helo ee lagu sameeyo extraction iyo dhaynka ama qoditaanka waa in la helo money lacagti la siinayo maxay shaqaalaha soo saaraya
waa in la helaa si ointments and money with the use by mineral facets waa waxyaalaha looga faa'iideysanayo ka faa'iideysiga macdanta waa in qalab iyo lacag la helo si looga faa'iideysto keed macdanta dhulka ku jiray qodobka sagaalada macdanta saameynaya waxa weeyaan political influences waa siyaasadda marka mineral deposits at the border of two countries may not be exploited haddii macdantu ay dhacdo border ama deegaan xadeed u dhexeeya laba waddan waxay abuureysaa conflict marka ma suurageliso in lasoo saaro ama waa in meesha agreement jira ama waa inay kalifaan waa inay caddahay cidda iskale kheyraad badeedkan haddii kale waxay abuureysaa khilaaf iyo dhibaato iminka sida haysata kenya iyo maxay soomaaliya sidoo kale waa tii khilaafka ka abuurtay madaqadan carabta ama jasiiradda carabta ay isku dileen dowladaha ciraaq iyo kuwiidoo kale sanadadii dhexe marka political influence bay leedo siyaasadda ayay saameyn ku yeelanaysaa soo saaridda ama ka faa'iideysigii macdanta qodobka tobnaad ee saameynaya macdanta waxa weeyaan waa market for mineral macdanta lasoo saarayo waa in laga helo suuq iyo siilad si looga faa'iideysto keyd macdanaedkii marka mining can be done to the mineralist in demand if a price responsible that mining cost offer is set by profit realizing waa in macdanta lasoo saaraya ay daboolaysaa maxay koskii galay ama mining koskii sidoo kale waa in laga helaya profit marka waa intee loo helo market ama cid gadanaysa si looga faa'iideysto khayraadahan casharkeenna haddaynu kusii socono qeybta kale aynu ku dhigan doono casharkeenna waxaa kamid a waxaan ku baran doonaa methods of mining hanaanka macdanta loosoo saaro oo methodska loo maro mininka waxaan dhigan doonaa nooca koowaad oo loo yaqaano underground mining waa marka lasoo saarayo macdanta dhacda the beneath of earth ama dhacda oogada hoose ama dhulka leerada hoose dhulka ama meelaha qotodooda hooseyso there are various methods employed by underground mining depending on the mode of occurrence waxay ku xiran tahay nooca dhicitaanka ama sida u taalo macdanta dhulka marka underground mining-ka waxaa loo isticmaalaa ama waxaa lagu soo saaraa macdanta dhacaysa overlaying layers of rocks ogada sagxadda hoose ama dhulka hoose ama deep low to the earth mineralized very deep low waa habka lagu soo saaraya macdanta dhacaysa meesha qoteedu hoosaysa ama dhulka hoostiisa meelaha hoose marka waa expensive method waxay qaadanaysaa hab qaali ah ama waxa ku baxaya qarash badan habkana waa underground mining-ka ee lagu soo saaraya macdanta dhacda qotada hoose ee dhulka ama leerada adag hoostooda waxaa loo isticmaalaa afar nooc baa loo isticmaalaa ama afar hab baa loo isticmaalaa mid waxaa loo yaqaanaa trap edit mining ayaa la yidhaahdaa waa mid kamid a underground mining-ka kan waxaa loo isticmaalaa ama loo qodayaa qoditaan ahaan dhulkii horizontally gentle waxaa loo qodayaa hab horizontal baa loo qodayaa the hills buurtii hill sides baa laga qodayaa dhinacyada laga qodayaa buurta waxaana inta badan gelaya more employees shaqaalo fara badan baa gelaya ilaa inta la gaadhayo mineral deposit-ka keed macdaneedka marka habkan horizontal or gentle slope baa loo qodayaa maxay qodaalkii marka waa mid kamid a underground mining-ka trap edit mining-ku laba waxaa kaloo underground mining-ka kamid a shaft methodiska where vertically shaft sack went to the mineralis very rocks occasively included by sims tanna waa mid kamid a noocanna waa mid kamid a underground mining-ki isagana waxaa loo qodayaa maxay hanaankii keyd macdaneedku meeshii u dhacay ama ku jiray vertical forms baa loo qodayaa ama si vertical ama si qotina baa loo qodayaa ilaa laga gaadhayo keyd macdaneedka haddaba sideebuu dhici karaa ama carry out shaqadiisa u dhici kartaa waxa weyaan vertical shaft sank to the earth's crust reached by with mineral waxaa la qodayaa maxay si vertical ama qotin baa la qodayaa ilaa laga gaadhayo maxay keen horizontal forms baa loo qodayaa god baa markaa la qodayaa si loo gaadho keyd macdanka ama layerka ay taalay macdantu sidoo kale borbis byrectil waxaa la sameynaya dhisme kaasoo lagu taageerayo support by roof prevented by from crops inaanu burburin godkan ama aanu ku duminba dadka minariska ah macdanta qodaya sidoo kale deposit transmitted light relays baa loo isticmaalayaa qodobka kale qodobka ugu saddexaad ee kamid a underground mining-ka waa solution methods in lagu sameeyo macdantii disofin oo lamido marka waxaa la yidhi where super heat water waxaa lagu shubayaa biyo kulul ama fire heat ama steam bombed waaba la qarxinayaaba god macdaneedkii ama keyd macdaneedkii disolved by mineral si ay u milanta macdantii deedna waxaa lagu soo saarayaaba iyadoo solution ama milana hadhowba deedna la kala saaraya ama lagu sameynaya maxay in macdantii iyo oliskii la kala saaro qodobka afraad ee kamid a underground mining-ka habka afraad ee kamid a loo soo saaro waxaa loo yaqaanaa submarine mining waa marka lasoo saarayo macdanta dhacda oceanic floriska ama sagxadda hoose
ee biyaha badda. Marka meteors employed by extractive minerals alluvial deposits laying deep down and to the oceanic floor, waa habka underground ka noocisa afraad, waxaa loo yaqaanaa submarine mining balera, waa marka lasoo saaray macdanta dhacda sagxadda hoose ee biyaha badda. Marka waxaanu qaadanay noocii koowaad oo ah underground mining, oo ah nooca lagu soo saaray macdanta marka lasoo saaray macdanta dhacda meelaha jooga hoose ama qotada hoose ee dhulka ama layirada adag, iyadoo loo qeybiyo afar kayn ama afar nooc hababka loo mari karo ka faa'iidaysiga macdantaasi. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Inaas ayaynu kusoo ururin doonaa. Aad baad u salaamantihiin dhammaantiin.